عيد هرمود فورديشن او تيقل عقيد قارسي سيكو دواد ستح بقول او بركعيال يمنا كواسو كنو القده مقالة تان مقدشو وركاسي وحا مقدشو وركاسي وحا ينوها يسوريهينا آمن عشمان حسن حلي أي مقالة مقدشة عاصمة الصومالية يكون ليهين بقلال قويسو يمنيين كوا أو كسو عرري على هذا الدلك يمن أي وحا مانت مركلة أي هيد هرمود فونديشن وقاي بسي سدح بقل أو قويس لعقا أي كعيدان يتمر أي كقبحان بشا بركيسان رمضان عبد الرحمن إبراهيم أوكيالي قدومي كحيقان كهيد هرمود فونديشن أي مركورة شاقي إن مرول باي قرب سين دونان ولا لها يمنيين تاه قوا او ku xusay in muddo nus qarni ah ay gacanta nagu hayeen haddana aysan mudnaan in dhibaatooyada lagu daawado anaka daanay Soomaali runtii yaman ii loo karno marnaba marnaba yee loo karno iimaanka iyo damirka nasiin maayo in walaalaheena ognahay muddo nus qarni ah gacanta lagu hayay in maanta aan iloobno suurtagal nagama aha runtii waxaan ogahay waxaan ogahay maanta waxa la idin siinayo iyo wixii hore la idin siiyo waxa sahashaan ma aha laakiin lagu tixgeliya cudurada noo ogolaada duruufaha duruufaha anaga xataa ku jirno dhanka kale professor Hussein Salim Ahmed madaxa jaaliyadda qaxootiga yemeniyiinta ayaa ugu horeen u mahadceliyay hay'adda Hormuud Foundation wuxuuna ku amaanay garab istaagga ay siiso dadka xanuunsan caruurta agoonta ah iyo kuwa dhiban aanan awoodin maareynta noloshooda القديمة التي ضربت أربع الأمثال وتقدمت بمجهودات كثيرة للمحتاجين للمرضى للاجئين للمعوقين واليتامى في كل مجال sidoo kale madaxa jaaliyadda qaxootiga yemeniyiinta ayaa baaqay baraarujin u diray hay'adaha kale inay ku dayadaan hay'adda Hormuud Foundation maadaama ay muqdisho ku nool yihiin qaxootiga ka soo barakacay dalka Yemen wanaaju an tatadhakkar jami'a ash-sharikat anna lahum ikhwatan laji'in ja'u aw hadaru aw daqalu Somal min al-Yaman wa yahtajuna ila al-musa'adat من كل إخوتهم حلبان إبراهيم صالح حذيف الله أو كمذا مدنياش برلمان كصومالي أو قبضي قابتك هاللي أي أم هاد عليها هيد هرمود فونديشن وحونا حسي إن وناق يمنيين تعالى سوكو بكرين وارنتي دب يا بدن وحي اسكوب بيغان مرحلة عجيبة وفقوك كصوه مطالمي وروح لغا قفكين وهيستي بشرة إلا طبان كهدي إنو هيستي لكن وحي كصوه بيغان مركي هرون وقصوه بيغان دد كالكان فردية وقتيا دن أوكالة inta dhiman inay ku soomaan wixii ay ka jacburin karaan dharkii ay ka gadi karaan in ay ka gadaan waxaan leenahay walaalaheen Hormuud Foundation meesha aad ka bixiseen wax ka badan Allah ka bixiyo adiga aad bulshada Soomaaliyeed u haysaan runtii waxay ka tahay marqaati marqaati ayaan ka nahay nahnu shuhadaa wallahi fil ard adiga ballaaran ee u haysaan ummada Soomaaliyeed daaqaha ay bixiso hay'adda Hormuud Foundation ayaana ku koobneen kaliya dadka dhiban ee ku sugan Muqdisho balse ay gaarsiisay magaalooyinka gobolada dalka Soomaaliya sida Baladweyne Kismaayo iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waana markii labaad ay caawisay qaxootiga yemeniyiinta ah ee ku jira xerada ku taala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir Aamin Usmaan Xasan Soomaali Cable TV magaalada Muqdisho